iyo metelayaasha iskaashatooyinka gobollada iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War wixii la warmi lahaa horaa loo hormariyey, dantii ka hadasha meesha war dhammaysay. Laakiin markaan u hadlayo iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, aada culays badan isu haystaa. Sida warka loo sheegay waaye, waxaa soo dhigtay niman la yiraahdo ka hortaga iskaashatooyinka dad la yiraahdaa soo baxay oo hay-adda FAO iyo WFP kudraad ka soo qaadanayo. Waxay horma u raaceen guyi aan soo dhaafnay ayaa waxaan u malaynaa fasalkii ugu fiicnaa asnoo baxay. Haddana maanta loor galay waxaan sii sinoynaa 250,000 xataa ma dhamma saacad makeena ma dhamma. Waxaan la leeyahay intaasoo kun oo kintaal ayaa hay-adihii deeqbixiyaasha ay qaateen laleeyahay. Weligaana ma arkay nin deeq bixiyo amba nin beera matilaayo sida FAO, hay-adda horumarinta beeraha la yiraahdaa la yiri. Beeraleydii iyo ciid xataa ma is yaqaanaan. Marka waxaan ka cawnaynaa cabashada laysii kaba hadis Ilaahay idmo. Waxaan ka cawnaa inkastoo waqti aan ahayn wax badan aan hadal lahay, laakiin waqti ma hayno, waa soo koobaynaa. Waxaan faraynaa hadis Ilaahay yiraahdo hay-adaha oo deeqda bixiya oo beeraha ku shaqo leh inay arkaan dadka beeraleyda iyo ayaga dhexdooda saddexaale inay ka bixiyaan. Ururka u dhisanay soo maraan beeraleyda u dhisa suwaco as horgey waxa lageyn karaa, beertii la horgeyn karaa, xubinkii oo iskaashid ka mid ahaa la tusi karaa, wax kastoo si cada loo tusi karaa. Marka insha allahu tacaala waqti aan ahay ma ku dheeraan aadaankii dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.